habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan hayaa cabdiraxmaan bidhaan qodobada wararka ugu waaweyna waxay yihiin go'aanka madaxweyne trump ciidamada maraykanka kaga soo saaray suuriya ayaa aada loo dhaleeceeyey kooxda kurdiyiinta ayaa sheegay in kooxda is ay soo laba kacleyn doonto warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa go'aanka trump wararka kalena waxaa ka mid a ciyaarta fortnite waxay aada ugu fiday ciyaaraha kombyuutarada b b c da ayaa baadhaysaa sida kooxaha kombyuutarada jabsada ugu adeegsanayaan faldambiyeedkooda nolosha magaalada baydhabo ayaa caadi ku soo noqotay iyadoo isbuuc laga joogo xadhigii mukhtaar robo oo ay rabshada ka dhasheen dowladda britain ayaa qorshaysanaysa dib u habaynta ugu ballaarneed ee shuruucda soo galootiga oo qayb ka ah brexit waxaanu ku eegaynaa doodayada caawa kala soco b b c news soomaaliya telefishinka raadiyaha onlineka iyo bogaga bulshada halkani waa london caawa iyo caalamka go'aanka deg dega ah ee ayay dad badan la yaaban yihiin ee maraykanku qaatay isagoo go'aansaday inuu dhammaan ciidamadiisa ka gurto dalka suuriya madaxweyne trump ayaa sheegay in ururka isku magacaabay dowladda islaamiga ah laga adkaaday buu yidhi isaga oo taasi ku soo qoray bartiisa twitterka waxaana uu yidhi madaxweyne trump kadib markii guul taariikhi ah laga guulaystay buu yidhi isis waxaa la gaadhay waqtigii dhallinyaradeenu dalka ay dib ugu soo noqon lahaayeen waxaana ugu yeedhay isis inay tahay cadow hooseeya oo liddi ku ah suuriya iiraan iyo ruushka wuxuuna raaciyey intaasi in wadamadaasi ay tahay inay iska celiyaan cidda qura ee hadalkan guusha soo raacda ah taageeray waa madaxweynaha ruushka valadimir putin waxaana uu yidhi iyadoo laga shidaal qaadanaya guuldarada isis ku timi wax badan ayaan madaxweynaha maraykanka heshiis ku nahay ciidamada maraykanka ee suuriya ku sugan ma arrin loo baahan yahayba anigu ma filayo waa inaan xasuusannaa in joogitaankoodu uu sharci darro ahaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ma aqoonsana iminka maraykanka waxaa ka joogaa waqooyiga suuriya ciidamo lagu qiyaasay 2,000 oo askari warbixin dhowaan la soo saaray ayaa iyadu waxay leedahayba ilamaa 4,000 oo isis ayaa weli halkaasi ku sugan suuriya caaisha afrax ayaa inoo faahfaahinaysa xilligii uu ololeynayay madaxweyne trump wuxuu ballan qaaday inuu ciidanka maraykanka ka soo saaro dalka suuriya taniyo markaana wuxuu goobayay hab uu ballankiisa ku oofiyo waa mid run ah in xulafada maraykanka ay jebiyeen ururka la baxay khilaafada islaamka oo dhul ballaaran oo ciraaq iyo suuriya ku yaala maamulayay inkastoo la riixay weli waxa ay leeyihiin awood weyn go'aanka deg deg ah ee madaxweyne trump ayaana carqaladaynaya qorshaha xukuumaddiisa oo ah inaan la soo celin ciidamada toddobaadkii tegay ergeygiisa ayaa sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay sii joogaan si ay u xasiliyaan suuriya shaqada ciidanka kuma eka miya marka laga guulaysto is waqti xadidanna ma jira miya maya ma laha mas-uuliyiinta sare ee madaxweynaha la shaqaynaya ayaanan waxba ka odhan isbeddelkan balse sanatare xisbigiisa ka tirsan ayaa aad u dhaleeceeyey go'aanka in maraykanku uu ka baxo suuriya sida ay ila tahay waa khalad weyn khalad weyn oo ay ka dhalan doonaan cawaaqib daran bilaha iyo sannadaha soo socda isis looguma guulaysan suuriya iyo ciraaq bilo ka hor ayaan joogay waa la jebiyey ciidankeennuna waxay halkaas u joogaan inay ka hortagaan dib u soo xoogaysiga isis ee ciraaq iyo suuriya ka bixitaanka maraykanka ayaa laga yaabaa inuu khatar geliyo xulafada kurdida oo hoggaanka u hayay dagaalka lagula jiray is laakiin turkiga oo u aqoonsan iyaga argagixiso ayaa ku hanjabay inay ku duuli doonaan sidoo kale ka bixitaanka maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu sii xoojin doono faragelinta ay iiraan iyo ruushku ku hayaan suuriya ciyaarta internetka ee loo yaqaano fortnite ayaa dhowaan daah furtay xilli ciyaareedkeedii toddobaad isagoo iminka ay soo jiitaan ilaa 200 oo milyan oo qof oo ciyaartaasi isku maaweeliya haddaba baadhitaan ay b b c du samaysay ayaa lagu ogaaday in dadka internetka jabsada ay ka faa'iidaysanayaan arrimahaasi iyaga oo ku dhex hadaya macluumaadka khaaska ah ee dadka kuna waxay ku kala iibsanayaan internetka dhallinyarooda wax jabsata ayaa da-doodu qaar ay tahay ilamaa 4-iyo-toban jirna awoodna waxaa u heleen inay $10,000 toddobaad kastaba helaan
booliska UK ayaa ka dalbanaya dadka ciyaaraha si sameeya inay dadaal badan galiyaan sidii loo xakameyn lahaa dambiyada internetka. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ino haya. Tani iyo markii uu hanaanka lagu magacaabo Fortnite ku soo biiray ciyaaraha internetka, waxaa lagu qiyaasay inuu faa'iido adduun gaaraya ilaa $1 billion. Ciyaaruhu waa bilaash, ha yeeshee dadku waxa ay lacag ku bixinayaan inay ballaariyaan xadka ciyaaraha ay ciyaari karaan, dabadeedna magacyo cusub ayay la baxaan, taasoo kor u qaadaysa qiimaha akaankooda. Ha yeeshee waxa ay dhanka kale halis u galayaan in la jabsado macluumaadkooda oo laga sii iibiyo suuqa sii bullaalaya ee internetka. Wiilkan Britishka ah 14 jir ayuu ahaa markii uu ku baraarugay, waxa uu ku biiray kadib markii isagaba la dhacay. Waxa ay soo beegsaday koox wax jabsato oo i baray sida wax loo jabsado. Waxaan bilaabay inaan akoonnada kala jabsado. Maalin gudaheed ayaan in ka badan 1,000 akoon jabiyey. Wuxuu sheegayaa in iminka uu noqday qof ka dhex shaqaysta oo iibiya akaano la jebiyey. Wuxuu fahamsan yahay inuu sharciga jebinayo, wuxuuse rajo ka qabaa inuu dhowaan joojinayo. Shaqadu sidan ayay u socotaa. Dadka wax jabsada ayaa iibsada liis ay ku qoran yihiin magacyo iyo baasweerro dad horey looga soo xaday. Waxay isticmaalaan hab xogtaasi lagu gelin karo hanaanka guud ee Fortnite. Marka ay gudaha u galaan, iyaga ayaa milkinaya. Waa tartan lagula jiro ammaanka internetka. Dhallinyaro da'yar ayaa lagu dhiirigelinayaa inay tijaabiyaan xirfadooda. Dadka qabanqaabinaya ayaa sheegaya inay adag tahay in la helo dhallinyaro da'yar oo dhanka hagaagsan higsata. Waxaa daran waa kuwa hawsha wada, kuwaasoo aan la aqoonsan karin oo laga yaaba inay ka faa'iidaystaan fursadan, kuwaasoo marar badan lagu qalqaaliyo inay si degdeg ah u shaqaysan karaan. Qofkan oo aad caan uga ah inuu wax jabsado ayaa naga ogolaaday inuu nala hadlo haddii aan ciyaarta ugu soo galno. 16,000 ayaa shaqaystay, waa kharash wanaagsan. Waxa uu sheegayaa inuu ku jiro howlo sharci darro ah, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu xirfadiisa u isticmaalo howlo kale oo aad u waaweyn. Waxaa la hadlay dad gaadhaya 1,000 qof oo kuwaas kombuyuutarada jabsata. Cid lagu qabtay weli ma jirto. Qaarkood ayaa qirtay, laakiin iminka arrimahani maaha kuwa ay booliisku raadiyaan. Booliiska Britain ayaa iyagu sheegaya in dunida oo idil dowlado badan ay indhaha ku hayaan, isla markaana ay dembi culus tahay. Tusaale ahaan, haddii qof laga jabsado akoon Fortnite ah, waxaa lagu dhacay dembi ay ciqaabtiisu noqon karto ilaa 2 sano oo xabsi ah. Hay-adda ka hortagga dembiyada qaranku waxa ay doonaysaa in dadka sameeya ciyaaraha ay ku wargeliyaan dadka barahooda isticmaala inay waxa ay sameynayaan yihiin sharci darro. Shirkadda Epic ee samaysay Fortnite kama aysan jawaabin baaritaankeena, laakiin dadka sameeya ciyaaraha ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo hagaajin lahaa ammaanka dadka. Iyadoo xilli ciyaareed cusub uu iminka bilaabanayo, dad kale oo fara badan ayaa ku soo biiri doona ciyaaraha internetka laga ciyaaro, taasoo ay macnaheedu tahay in kuwa wax jabsadana ay heli doonaan macaamiil dheeri ah. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Gabadh Soomaaliyada oo soo Gulati ayaa taariikh cusub dhigtay dalka Sweden, waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee baarlamaankaasi qof xijaab xidhani uu khudbad u jeediyo. Leyla Cali Cilmi ayaa bishii Sebtembar baarlamaanka loo doortay. Qoyskeeda ayaa u soo qaxay Sweden iyadoo laba jira, iyagoo ka soo qaxay dagaalada Soomaaliya. Waxay ballan qaaday inay u hadli doonto dadka soo galootiga ah ee aadka loo karhay. Booliska Suudaan ayaa gaasta dadka kaga ilmaysisa ku isticmaalay dibad baxayaasha hortegay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Khartoum. Dadka ayaa ka cabanaya sixir bararka cirka isku sii shareeraya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xasiloon kadib rabshadihii magaaladaasi ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka dhashay xadhiggii Mukhtaar Robo oo Khamiistii lasoo dhaafay ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii shalay la qabtay ee Cabdicasiis Xasan Lafta Green uu ku guuleystay. Sidoo kale amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey doorashada awgeed, taasi oo sababtay in dhaqdhaqaaqa la xakameeyo. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya. Waxay u ahayd isbuuc xaalad cakiran oo aan la garanaynin sida ay wax noqon karaan, balse hadda suuqyada ayay dib ugu soo noqdeen si ay noloshooda caadiga u sii wataan, inkastoo weli ciidamo booliis ah lagu dhex arkayo magaalada. Isu socodka gaadiidka ayaa dib u bilowday, waxaana la furay suuqyada magaalada. Dadka qaar ayaana ku tiirsan maalin kasta waxa ay suuqan ku iibiyaan, danna uguma jirto inuu maalinna xirnaado, gaar ahaan kuwa waratada ah. Uunka iyo nimayba walaa magaalada kuma wada adiga baragahay. Sadiidi bir wal un oo mayba qiyaaso korna mahayn muddo horaado oo kori hoose ahaayeen, hata mayba lamadan bir nolola aadiyu boqol kiiba boqol. Maadaama
dibjeri diantung walayer dibjeri lagi nanti ia dan filet, bayi doh halat dia ia dan filet, wal dibayar kerja ganas segazu. Mid kamid ah musharrixintii ugu cadcada ayaa baydhowr lagu xiray qamisii la soo dhaafay iyadoo dawladda federaalka ay u cuskatay in Muqtar Rowow uu san buuxin shuruudihii lagu xiray kadib markii uu dawladda isu soo dhiibay dhamaadkii sanadkii hore. Xarigaasi waxaa ka dhashay rabshado iyo isu soo baxyo ay dhigeen taageerayaasha uu Mansuur waxaana ku dhintay ugu yaraan 10 qof. لكن قد دقا دورشاد امامل كاكوافور غالباد ايا كواد كيستي قباشادا دورشاد شالي ايادو ايجرين دالباديو اه ان ديب لو ديگو مركا هران لحاليو خلافاتك وانا ميد كامي داح عقبادها حد او وجه يوم دحوينها عصوب الى دورتي عبدعزيز حسن لفتقرين او وريقي كواد اي دورشاد اي قوشو كورعدي دولة دا فدرالك اي سوماليا وحا اي شاكتا اين اي عقباشي اين انسيحيسي مدحتيني مدح لفتقرين أقبشي أقول لك دورشناس في النتيجة ذلك ماذا هو إنه مريض؟ waxay u muuqataa in guusha Cabdiraxiis Xasan lafta gareen ee maamulka Koonfur Galbeed ay tahay garab kale oo ay lumiyeen golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo khilaaf adag uu kala dhaxeeyo dawladda dhexe golaha oo ka koobnaa shan maamul waxaa hore uga baxay madaxweynaha Hirshabeelle haddana waxay u muuqataa in ay isku soo hareen madaxweynayaasha Jubaland Puntland iyo Galmudug taasina waxa ay guul u noqon kartaa dawladda federaalka ee Soomaaliya wili waxa ay noo soo socda dawladda Britain ayaa qorsheynaysa dib u habayntii ugu ballaarneed ee waddankan sida loo soo galayo iyadoo loo diyaar garoobayo nidaamka Brexit doodeena caawa ayaan ku eegayna weli waxa daawanaysaan caawa iyo caalamka balaarid xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn go'aanka madaxweyne Trump ciidamada Mareykanka kaga saaray Suuriya ayaa aad loo dhaleeciyay kooxda kurdiinta ayaa sheegaya in kooxda IS ay soo laba kacleyn doonto ciyaarta Fortnite waxay aad ugu fidday ciyaaraha kombuyuutarada BBC da ayaa baaraysa sida kooxaha kombuyuutarada jabsada ugu adeegsanayaan faldambiyeedkooda war degdeg ayaa la soo gaaray oo ah in ay warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan taasi oo lagu sheegay in xildhibaanadu ay gabi ahaanba ka tanaasuleen hindisihii xilqaadista madaxweyne Farmaajo ee la soo gudbiyay 9kii bishan sababahaasi ayaa lagu sheegay warqadda in ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo in aanay weli dhisnayn hay'adihii garsoorka ee dalku sababaha ugu waaweyn ee dadka Ingiriiska ah ay ugu codeeyeen in ay Britain ka baxdo midowga Yurub waxay ahayd in la xakameeyo muhaajiriinta dawladda Ingiriiska waxay sameysay daba qorsheeda ka bixinta oo ay sheegtay in isbeddel ku sameeyay siyaasadeeda muhaajiriinta laakiin qorshaha dawladdu wado ee dadka muhaajiriinta ah ee xirfadlayaasha hoose meel kasto ay ka yimaadaan caalamkaba waxa loo ogolaan doonaa inay hal sano joogan halkan Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa ino haya warshadaha degmooyinka iyo magaalooyinka dadku noloshooda ayay iska wataan dadka Ingiriiska ah iyo reer Yurubna shaqadooda ayay caadi u wataan shaqaalaha warshadan ku taala Salford oo dhan Manchester way ogyihiin inuu isbeddel imanayo in nidaam la helo way fiican tahay waxaanu ku joognaa 17 jinsiyadood dadka Ingiriiska ah ayaana noogu yar waxaan imaaday anigoo aan haysan shahaado oo aan wax baran shaqada waxaan ka bilaabay halka hoose maamuluhu wuu warwarsan yahay wuu og yahay inaanu isbeddelku fududayn waa reer nebi aadan oo dhan baa isdhex qaadaya marka waa meel fiican oo ay isugu yimaadeen dad kale xirfado duwan oo kala duwan ma rabno inay cidina arrinkaasi ay burburiso sida fiican u socda muhaajiriintu ma dhammaan doonaan laakiin marka Britain ka baxdo midooda Yurub ra'iisul wasaaruhu waxay haysataa fursad ay wax kaga beddesho qaabka loo maareynayo dadku waxay u codeeyeen inay Yurub ka baxaan waxay doonayaan in aynu soodintayna si buuxda u maamulno markii ugu horeysay Ingiriiska ayaa go'aan ka gaaray cidii dalka soo galeysa
hawshani ma aha mid sahlan oo lagu maareynayo suugalista iyo bixitaanka muhaajiriinta. Xad looma yeeli karo dadka soo galaya haddii ay xirfado leeyihiin oo ay heli karaan shaqooyin sarsare. Xadkaas weli waa in la sameeyaa. Xadna looma samayn karo dadka xirfadahoodu yar yihiin ee sanadkii dalka soo gali kara. Waxyaabo badan ayaa laakiin socda, waayo intii uu Ingiriiska ku jiray midooda Yurub, dad badan oo reer Yurub ah ayaa loo ogolaaday inay soo degaan Britain. Dhinaca kalena dad Ingiriis ah ayaa saas oo kale loo ogolaaday inay degaan Yurub. Dowladda Conservative-ku waxay hore u ballan qaaday inay muhaajiriinta gaarsiin doonto 100,000 wax ka yar, laakiin xogayaha arrimaha dibadda iminka arrintaasi lama dhacsana. Meel la higsado oo ku qoran warqadani ma jirto. Waa qaab lagu doonayo in soogalootiga lagu dhimo, laakiin ma jirto tiro la higsanayo. Kama hadli karo Britain oo caalamka ka mid ah oo gudanaysa waajibaadka dadkeeda. Taas ma samayn karo isaga oo ka mid ah dowlad si qaldan uga hadlayso dhimista soogalootiga. Isbeddeladani waxay qayb ka yihiin inay ra'iisul wasaaruhu ilaaliso ballamihii ka bixitaanka midowda Yurub. Xataa iyadoo qorshaha dowladda ay ka muuqato inuu dhaqaalaha waxyeelayo, go'aanka la qaata wuxuu saameyn doonaa siyaasadda maanta, laakiin lama oga waxa dhici doona sanadaha soo socda. Iyadoo ay 100 maalmood ka harsan tahay in Yurub ay ka baxaan dalkan Britain, ayaa haddaba waxaanu eegnaa qorshaha dowladda Britain ee soogalootiga iyo sida uu saameyn doono muwaadiniin Soomaaliya oo midowda Yurub ka soo guuray laakiinse iminka halkan ku nool. Waxaana ay taasi dhaqan galaysaaba laleeyahay marka Ingiriisku ka baxo midowda Yurub. Caawa barnaamijkayga dooda taasaanu kaga hadlaynaa waxaa istuudiyaha ila jooga Kaysar ee Maxamed oo isagu la shaqeeya baarlamaanka midowda Yurub. Kaysar, ku soo dhowo. Wadnaagsantihiin Kaysar. Haddii aynu ku bilowno Brexit, waad ogtahay waa lagu wareeray, waa lagu jahawareeray. Marka xagga siyaasadda ma gelino, xaggii muhaajiriinta aynu gelinaa, waad ogtahay dad badan oo Soomaaliyeed bay saameynaysaa. Haddaad xagga muhaajiriinta guud ka eegto, Brexit sidee u saameynaysaa? Horta saad ka warhaysid sanadkii 2004 waa toodageed markii xuduudaha la furay, 10,000 oo ka yimi Yurubta dhexe iyo Yurubta bari ayaa soo galay, iyo ajaanibada ayaa halkan berigii loo furay. Runtii dhaqaalihii uu isbedelay wadamadoodii, badankoodiina way laabtay, sida waxa dadka ka yimi Poland oo kale. Haddana iyadoo saasay tahay, waxa bannaan 10,000 oo shaqo oo loo baahan yahay cid buuxisa. Haddaba saad ogeed shalayto, wasiirka arrimaha gudaha waddankan wuxuu soo bandhigay qorshe cusub oo runtii 4 sano u dambeeyey yacni aanay samaynin. Marka runtii wuxuu saameynayaa, marka si loo eego waxa halkan markii hore priority la siin jiray ama muhiimadda koowaad dadka meelaha Yurubta ka yimi ee EU ku jira, laakiin imika marka uu UK gaar uga istaagto wadamada Yurub, waxa weeye waxay yidhaahdeen si siman ayaanu muxuuha u siinaynaa fursadaha shaqo. Waxaana sida ay tilmaameen runtii marka xilliga UK ka baxdo, dadka aan lahayn xirfadaha gaarka ah ilaa 1 sanadood ayaa loo ogolaan doonaa inay joogaan. Waan gartay laakiinse haddaynu eegno dadka mustaqbalka imanaya aynu ka gudubno, aynu eegno dadkii hore u sii joogay halka, wadagta Soomaali badan oo ka timid wadamada Yurub ayaa halkan jooga oo in badan joogay, sidee bay u saameynaysaa halkan? Runta marka lagu hadlo saameynsa u sii weyn kuma yeelanayso, sababtoo ah way cadeeyeen dowladda UK in 3 milyan iyo barka ka yimi wadamada Yurubiyanka kasoo jeeda ee degan inay xaq u leeyihiin inay sidooda u sii deganaadaan. Waxba iska bedeli maayaan. 3 milyan iyo bad ayaa lagu qiyaas dadka ka yimi wadamada EU-da, kuwaas mana Soomaalidu ka mid yihiin. Marka wax isbedelaya ma jiraan. Qaarkood waxay xaq u yeelanayaan inay markaba doorashooyinka kala dalbadaan deganaanshihii, laakiin si toos ah ayuu cadeeyeen in dowladda UK dadkaas ay sidoodii u wadanayaan noloshoodii. Waan gartay dowladda Ingiriiska waxay ka hadashaa baarlamaanka iyo gurada iskula jiraan iyo xisbiga taladahay, waxaa la leedahay Brexit deal or no deal, yacni in heshiis la gaadhay inaan la gaadhin. Haddii iyaga iyo Yurub iminka ay heshiin waayaan oo la leedahay heshiis ma jiro oo sidaa lagu kala dhaqaaqo ilaada sidan caalamka kale u mucaamilayna, maxaa dadkii muhaajiriinta ku dhacaya? Dadka muhaajiriinta soo gelayay waxa ay soo mari doonaan nidaamkan ay u degsadeen, sababta iminka haddaad u eegtid doorashadii dhacday 2016 ee dadweynaha UK ku nool ay codeeyeen inay ka baxaan midowda Yurub, waxyaabo ugu muhiimsana waxay ahayd arrinta muhaajiriinta ama dadka soogalootiga iyo kacbaniyi. Marka dowladdu iyadoo taa eegaysa, sidoo kalena eegaysa dhinaca kale ganacsatadii ama shirkadihii UK oo doonaya shaqaalihii ajnabiga inaan hoos isaga dhimin, maadaama aanay waddanka inta badan dadka u dhashay aanay buuxin karin meelo badan oo ay hayaan fursado badan ay hayaan, waxay isu dheelitiraysaa in ay fuliso rabitaankii dadweynaha iyo sidoo kale dantii dhaqaalahooda. Waana runtii arrin UK ku kooban maaha. Waan gartay waad ogtahay mujtamacena Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa mujtamac afka wax isaga sheega
ama oral society marka warar badan ayaa jira oo maalinkan maanta ah la isla dhexmaro waa la is eriyaa waa la is qabanayaa waa la maxaa sugan ee dadka aynu sheegi kareyna ee ku saabsan Brexit iyo dadka Yurubta kala ka soo galay oo muwaadiniin badan oo asalkoodu Soomaaliya ay ku jiraan horta dadka halkan jooga fariinta ugu muhiimsan waxa weeye inaanay wax naxdina ama shaki ah ka qabin aanay ka qaadanin isbeddelka iman doona inkastoo wali aan rasmi la gaarin haddana marka 29ka bisha March ay officially UK ka baxdo dadka halkan degan ee Yurubiyanka ah waxa weeye wax iska bedelaya ma jiraan ciddigu xaq u leh 5 sano gaaray waxa ay dalban karaan muxuu aha degnaanshihii iyo muxuu aha rasmiga aha iyo waliba muxuu aha jinsiyadda wadanka wax iska bedelay ma jiraan laakiin dadka soo imanaya dambe waxay ku xiran tahay kulba heshiisada gaarka ah ee EU da waayo waxay ku xisaabtamaysaa UK dadka British ee degan wadamada kale EU marka runtii waxyaabaha imika ay ogolaadeen tusaale ahaan dadka British ka ahi hadii imika noo dhilka xataa ku dhamaato waxa ay u furan muxuu ahaay inay tagaan bilaa socodka wasiidoodii laakiin waxa ay aan hadii aan ka dhex galo waad ogtahay adigu waxaad ka hawl gashaa magaalada Brussels Europe xarunteedu weeyaan sideeba Europe tii kale ay u aragtaa arrinkan Brexit ka ee dhakafaarka laga qaaday ee wareerka laga qaaday marka ay eegto siyaasadii dalkan Britain runtii cid waliba waxay ku tahay waliba ay u arkaan muxuu ahaay khasaare weyn in dalka UK uu ka baxo EU-da isla markaasna waxa ay sidoo kale eegayaan danahooda gaarka ah muxuu ahaay wadamada EU-da imika waa taad ogtahay weli way socotaa doodii laguma kala kicin laakiin waxa u badan tahay in aan wax heshiis la gaarin UK iyadoon heshiis la gaarin EU-di ay ka bixi doonto sida imika muuqata marka runtii waxay imika soo saareen iyaga laftooda shalayto 14 qodob oo waaweyn oo kamid ah sida ugu diyaar garoobayaan hadii lagu kala kaco wada hadalkan UK ay kula jiraan oo UK iyadoon wax heshiis aan EU-da la gaarin ay ka baxdo 14 qodob waxyaabaha ugu muhiimsan waxa kamid ah duulimaadyadii oo kale oo ay yiraahdeen sidoodii boo soconayaan laakiin diyaaradaha UK oo kale irbadooda EU-da gudaheeda isaga ma dhex duuli karaan oo wadamada gudahooda marka 14 qodob ay soo saareen iyo ku dhawdood ka diyaar garoobay oo diyaar garoobay Kaiser maxaad isleedahay imika saameynta ugu weyn oo yeelanaysa hadii maalinkan waad aragto marka imika Ingiriiska Yurub ka baxo ka Soomaali ahaan maxaa dhibaatooyinka dadkii Yurub joogay soo gaari karaya ee bulshada inagayna taaban karaya bulshadeena gaar ahaan maxaad iyada nooga sheegi karaa horta runtii marka imika arintan waxay bilaabanaysaa uun hawlaha ugu muhiimsan ama muxuu ahaay fulinta wixii cusub ee imika nidaamka ka duwani ilaa 2020-ka iyo wixii ka soo dambeeya waxa isla bisha March ee sanadkan muxuu ahaa 2019-ka bilaabanaya maaha kulliba saameyn bay ku yeelanaysaa oo way ka duwanaanaysaa nidaamkii hore imikadan inu joogno haddii aad soo martid xuduudka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska Faransiiska waxa jooga laba askari halka ay Ingiriiska 12 joogaan waa runtii nidaamkii maahaaniki hore waa tahay Kaiser uu soo gabagabeynayna caawa maxaad isleeda waxaasa ugu adag oo dhici doona haddii Ingiriisku bilaa heshiis kaga baxo Yurub runtii dhaqaalaha ayaa laga yaabaa in hoos u dhaco shilinka muxuu ahaay bankan Ingiriisku hoos u dhaco taasina culays badan oo ku iman doona Soomaalida waliba dadkii direeyay masaarifta u direeyay wadamadii ayaa ugu muhiimsan xagga shaqooyinka oo laga yaabaa in hoos u dhacaan dhaqaalaha warwar dhaqaale oo badan baa jira waad mahadsan tahay Kaiser Maxamed Cabdullaahi oo nagala soo qaybgalay barnaamijka dooda oo ku saabsanaa midowga Yurub caawa xusuusno wararka ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa dhamaantay waa mahadsan tihiin sidaas iyo nabadgelyo